السلام عليكم ورحمة الله تعالى إلهي بان إيجا عفن دون عم إيجا ديد دون تاسنا معلن تقيام مركي لطقبو إلهي حسن جرارة هي جرارة هي من شير مصير أصحابي قصود بادا هل كان نقدا ونفسان وبرتيني برتيني برتا مرو لكو ذا كلنا اسمتي تنتيمين ويلكي تركي جوغي ويلكي تركي جوغي وحاسي سنة مرايكن جوغتي وأفلي دي النبي صلى الله عليه وسلم الله وحرا يا تركي وردك دقا متيت انتيمين هاتي انت شخص نوع صبح حنسح شمد لك على اصلينا هنا سبسكرايب نو سارتو هاتي اتنا لجوبتنا هنا لايك يو شير نو تداشم ان وحور بيكو تاي وناكسن انا وحنو تاي جمعو انت جمعو تاي وحن لي جمعو وناكسن ان ما دامي ما تجمع تاي واحد ان كوسن ان تسلي نبي بلسان ان شاء الله كومنت كدنا كبد دكتا ان سلي سلي نبي خفيف كان نبتي ان حارس كركي ساعات ان هل كان محمد سو فريسي een wax kale ma soo fariisin waxa idin wada arin farxad leh wiilkii daraad nabiga nabiga faysal sallallahu alayhi wasallam ee lagu magacaabay AK ayaa waxa la sheegayaa war tiktik nasoo gaaray in booliska turkiga jooga ee gacan ku dhigeen warkaasna waxa idin soo inoo soo warinaya wariyaheena Idris Alteso waxaan si toos ah ugu jira Facebook-ga Idris Alteso wuxuuna dhahay aaway jaaliyadi Soomaalida Turkiga wiilkan sawirkii idinka muuqda oo Soomaali ah ayaa si cad u falgadeeyay Nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam astaghfirullah booliska Turkiga iyo Soomaalida dalkaas ku nool ayaa si xoogan u baadigoobaya wiilkan aflagaad u geystay Nabiyullaahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sidoo halkan ku cadeeyay booliska Turkiga iyo Soomaalida dalkaas ku nool dal Islaam weeye Turkiga aya saxan u baad goobaysa waxaan rajaynayaa in la soo qoro doono halkan waxaan u sii gudi kali doona insha Allah bil kareem dadka fikradaha ay ka dhibteen iyo waxa ay leeyihiin hadii aan ku hormaro qofka ugu horeeyo waa Abdirisaaq Xirsi Haashi aw taqaanan wuxuu dhahay dhaqankeena suuban waxa nagula yaqaani qofkii nabiga naxarnabti naxariis korkiisa aatay qofkii wax ka sheego gaal iyo muslim qofkii raba ahaado in la dilo gaal iyo muslim okay commentiga labaad hadii aan si fiiriyo Moha Axmed wuxuu dhahay sigana foolxumadaas iyo cadaab rabbi oo ku dambeyso wallaahi waa yaab maana wax lagu xumaado maanta ayay Soomaali isku mid yihiin nabad iyo naxariis korkiisa aatay siyaasad iyo qabiil ma galo ninkii u kafa waa in hal meel looga soo wada jeestaa hadda qorane iyaduna waxay dhacday laga yaabaa inuu cabsanaa yacni waxaa soo qaadanaya qof walba fikradahu uu ka dhibtay hadda qorane waxay dhacday laga yaabaa inuu cabsanaa amase wax si ka ahaayeen hadhowna uu gadaal qaladkiisa ka garto laakiinse waa wax laga xumaada adoo public figure weyn ah oo platform weyn haysta inaad qof ku soo jeedisid indhaha dadka dilkiisa baad sababayn kartaa dadka dilkiisa baad sababayn kartaa hadii wax gaara inankan mas-uul baad ka tahay yacni waxay ka wataa ninka soo postgareeyay postigan ee Idris Alta Maxamed Cabdirashiid isagana wuxuu dhahay fikradahantiisa wuxuu ka dhibtay subxaanallah fahansiyo allah fahansiyo wanaag iyo nasteexo diinta maasha allah maxamed cabdi isagana wuxuu dhahay waa gaal aan caqli lahayn waa axmaq okay nimood fikradiisa ayuu ka dhibtay qofkan wuxuu leeyahay cabdifitaax maxamed cali inta la qabto ciriiri hala galcho sharcigana hala weydiiyo okay axmed taajir isagana wuxuu dhahay yahuudkan waan raadin doonaa gaalka ah rabbi raxmaan indhaha ha ii saaro waxa igu balan ah oo wallaahi haddaan arko in labadeena mid uu dunida ka tegi doono turkiya si fiican uga raadin doonaa ya allah nabigeenu naga raal noqo nabadii naxariis korkiisa nimco bilow iyadana waxay dhacday nin dhahay shaytaan baad caabudaa oo ilaahay abuurtay caabudi waayey miyaa nabigeena ka xishoonaya waa maya su-aashu
waa maya. Okay, wuxuu ilowey inuu watan muslim ah joogo, aduna waji uma yaalo, aakhirana adaab baa sugi gaalkan. Nabi Allow naga raali. Amjad Said aadan isagana wuxuu dhahay meeshii lagu arko ha la dilo. Nacalada. Okay, Cumar Abduqaadir isagana wuxuu dhahay nacalad alleh ha ku dhacdo. Waa dadka fikradaha ay kasoo dhiibteen. Intii aan comment akhriska ku jiray commentigii, yacni igi yaabiyey wuxuu ahaa commentigaas soo dhigay Cabdishakuur Nuur Xasan, kaasi oo dhahay maalin walba kuwa aanan aqoon ba baranayna weliba iyagoo nabigeena nabadii naxariis korkiisa ahaatay u gafaya waxyar baa sheekadooda la wadayaa, kadibna waa laga aamusayaa. Sidaasi waa ayaan daro rasuulka Allow naga raali noqo. Waa runtiisa qofkii waxaa la rabaa markii saacna lagu qabto in yacni qofkaasi shareecada islaamka la marsiiyo. Commentii kale oo aad iga yaabay waxaa soo dhigtay Sagal Cabdi Kariin Xirsi, intakaa salaama walaashay, waxay dhahday arkaasiya itusaa saliid baan u karkarin lahaa. Arkaasiya itusaa saliid baan u karkarin lahaa. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa Ciise Macalim oo dhahay nacalad ha ku dhacdo, war hala soo qabto, walaahi waa ku shahiidi lahaa hataa saacan Turkish joogi lahaa. Balaayada jawiga Yahuudda leh, ewelba Soomaali isku sheeg Yahuud ah ayuu ahaa. Hala garaaco, kaas aad baan ugu xumahay nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, nabadii naxariis korkiisa ahaato, nabad naxariis iyo nabad galiyo korkaaga haato, naga raali noqo. Halkan waxaan kaga gudbayaa insha allah bilkariim dadka iyo fikradaha ay kasoo dhiibteen. Adigana maxay kula tahay fikirkaagana maxaad isleedahay? Dabcan waay ku mahadsan yihiin booliiska dalka Turkiga maadaama ay soo qabteen ninkaasi oo u gafay nabigeena sallallahu calayhi wasalam, mana ahayn wax wanaagsan. Darad waxaa la lahay inuu Ameerika rajeynayay isagii islaantiisa. Dabcan Ameerikadiisa sidaas ayay ku halaawday, brosesskii wixii dhan waa u dhammaatay. Waxaana la dhigi doonaa xabsi, waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Asxaabta idinkana commentigana ula wadaaga fikradahantiin iyo wixii. In sheekh alla weydiiyo lagu yidhi sheekh seen qofka bini aadamku ilaahay ugu dhawaadaaba loo sheeg ila xadiis alqudsi ilaahay wakiil ahaa fatulubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kula shay addoonkaygiiyo aniga iraadi oo iraadcayo ay doondoon ninka aniga helaba ilaahay wax waliba waa helay ninka aniga waayana wax waliba waa waaye sideen ilaahay ku helaa bali sheeg buu ka yidhi wargaabaa lagu yidhi ilaahay inaad hesha ma doonaysa ahaa naftaada un ka kaalay salaada nafta ma ogola ku qasab fadhiga miskiidka nafta ma ogola ku qasab soonka nafta ma ogola ku qasab sadaqada nafta ma ogola haddana ku qasab oo bixi diinta barashadeeda nafta ma ogola bara diinta.